بسم الله. مقعي هو ديقة هذا النص ديقة أفرا وحن فيدي وغندوغيا اللبية طبان كبشة تضباد لبدا كونيو تضبي طبان ها مالين جمعا والسلام يا دمار انت فيدي وغنداوطا أما دقيسون دونتوا وحن نقول السلام يا سلام تسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن بعلكن إنام كذا الله een arin aad iyo aad muhiim ugu ahay runtii aan muddo badan ka fikiray ilaa yaraantaydii ilaa haddaba ilaa markasta aan aad uga fikir jiray een waan dareensanahay runtii in kuwa badan oo idinka idin ka mid ah runtii aan ku yar aragtay duwanahay laakiin muhiimadeedu waxay tahay horta anigu waxaan rabaa inaan soo gudbiyo taas aniga aad ay ugu muhiima een sidaan la soconnaba adduunyadan waa lagu soo kala waxeeya waana lagu kala dambeeyaa anigu se waxaan hadda maanta halkan soo fariistan codsanayaa waxay tahay in ilaahay subxaana watacaalaha maalintu i oofsado oo kolley dadna waa iga dambeyn doonaa dadna waa iga horreyn doonaa wax iska caadiya laakiin anigu waxa weeyaan waxaan codsanayaa maalintii ilaahay i oofsado ee cashashaydu dhammaato ee aan dhinto inaan wax qabri ale iyo qodin inaan lay aasin arrintan waxaan ka fikiray runtii muddo aada iyo aada u fara badan dhinaca diintan ayaan la iila cararin markiiba sababtoo ah waxa weeyaan diinta islaamka oo aniga aan ku dhashay ee aniga aan jeclahay ee aan ku dhiman doono insha allah si wanaagsan uma aqaano ilaahay subxaana watacaala ii kasoo inaan si wanaagsan u barto insha allah mana garan kara runtii culayska ama cadadka ay ka qosayn karta arrintan runtii anigu ma garan karo hadda mid ii cabiran ma aha dhinaca diinta weli kuma eegin laakiin dhakhaatiir badan baa la xiriiray arrintan macnaha waxaa ka suurtageli karaa waxaa ka macquulka ah siday u dhici karto waxa weeyaan runtii inkastoo dhakhtarkii ugu dambeeyey runtii uu iniga jabiyey oo igu yiri adiga waxaad ka baqaysaa qabriga iyo waxaad ka baqaysaa ruux xabaalo laakiin isagu siduu ii sheegay in isagu maxaa la yidhaahdaay uu saxiixay markuu isagu dhinto in la gubi doono subxaanallah marka aniga ahaanteed fikradeedu waxay tahay iyadoon wax diin ah meesheeda loogu tegin oo la ixtiraamayo oo maxaa la yidhahdaa aan diinta meesheeda loogu tegin haddana in fikrad ahaan iyo maxaa kuri system ahaan bal waxaa arrintan ka suurtageli karaa in la eego adduunka maxaa la yidhahdaa dhul la-aan kama jirto adduunka dhul badanbaa iska bannaan dhul kasta wuxuu wadan kasta wuxuu leeyahay dhul aada u tiro badan oo lama degaana oo meydka la dhigi karo meesha laga aasi lahaa in meydka meeshaas la dhigo dhul kasta wadan kasta dhulka ka banaan in meydka la dhigo hadda kadib xitaa haddaa fiirisay systemka ay waxu socdaan waxa weeyaan dadka adaad eegtid dadka sii gaboobaya iyo dadka soo dhalanaya runtii waxaad moodaa dadka sii gaboobaya inay aada u tiro badan yihiin runtii ay aada u yaraatay dhalmadii iyo tarankii inuu hadda kadib xitaa aada isu yaraan doono khaasatan hadda wadamada reer galbeedkan joogna inuu aada wixii isu yaraan doonaan halkaasna ay fursad tahay oo runtii aan ay kasoo bixi karto dhul aada u tiro badan oo dadka dhinta la dhigo ama lagu kiib gareeyo meesha laga aasi lahaa qaar ba oran doonato culayska soo food saaray ay ka sheekeynaysaa waa maxay runtii anigu alxamdulilah rabbil caalamiin waan caafimaad qabaa laakiin soomaalidu waxay tiraahdaa wixii aan la horeyn in horaa loo qabsadaa marka aniga waxay iga tahay wixii in horey loo qabsado unbay iga tahay waana waxaan la horeynin waana wax aniga igu taagan inaan wixii aniga fikirkayga aan ka dhiibto madaaba waxaan anigu rabo weeyaan anigu waxaan kasoo horjeedaa oon halkaa usoo fadhiyaa ma rabo qof kasta oo iga geeri dambeeya arrintan qoseysaa
anigu in lay aaso diyaar uma ahi. Qofku si markuu intuu nool yahay ayuu garanaysaa wax ka hadlaa, wax codsadaa, wax dhihi karaa. Inkastoonan rajad aad u fiican aanan ka qabin, oo xitaa aniga hooyadii i dhashay oo adduunka ilaahay iigu jecel yaraan baanu ahay hooyadee labadeeda gabbeega jeceshay cunrigeeda ilaahay ha raajiyo. Haddi koor mar aan weydiiyo anku yidhi anigu hooyo ma doonayo haddaan dhinta ilay aaso. Anka dhadhi inkale waayo waxay ugu tiri maa waxaa ka baxo dad iga horreysay noonku oo ku asturayo. Awalna maxaa lirahday aan qofba mar farta ka xiri jiray waa dadiga nolol dambeysad u sheeg dadka qabriga necbahay yaa lay gelin. Laakiin hadda maanta anaaba halkaan nasku fadhiistay. Ilaahayna talaan saaranaya insha allah inaan lay aasin oo aan dhulkaas anigu hadda aan ku dul qurxoonahay oo aan ku dhashay oo ku qurux badan aan joogo hoostiisa inaan lay gelin bar ilaahay ka baryay. Dadka waxaan aad iyo aad uga yaabaa dadka xalaala soo kale yacan ma dhalaala marka qofka bintaa waxaad arkaysaa waxse usoo kala ordayo meelka imadan la aqoono ma jaafadiye balaa'i horta waxay wax ku xabaalaan xagee u yaalaan. Waxaa dhihi lahaa naxariis darada iska daaya qofku markuu dhinta halkana hala keeno. Waxa weeyaan anuga hal gabar hadday imaydho isokey xitaa dadka mayra intay soo kala cararaan bay maxaalila dadka isugu tagaanoo jiijiidaan dadka meydka ah. Anugu waxaas oo dhan ma rabo barafuunada iyo cadarada aadka u udgoonna ma jeciya yaan laygu shubin surkana yaan layga xirin qabrina yaan lay gelinin qofka qabri iyo qoda ee qabri i geliya maalinta yoomal qiyaamaan haystaa macafiin ajar iyo xasanaadna ka heli maysid xabaashayda. Qofkii iisoo ducaynaya ama si wanaagsan waxaa weeyaan ii wanaajinaya deskuud laakiin in aniga leh xabaalo oo dad ciidi gu ujiga iga shushubaan ma rabo. Subxaan allah ilaahay baan ka magangala ilaahayna waxaan dacwo kaga ahay dadkiisa iyo qabriyada. Anigu khaasatan waxaa ninka qofkii wuxuu yidhi qof baa yidhi baa layidhi qof aniga yidhi dad iska reeb anigu waxaa weeyaan arrinteeda ka hadlaya waa taas ma rabo in lay aaso. Dhul qurux badan baan ku dhashay waxa weeyaan xitaa dhulka aadan cabirto oon dhulkayga dib ugu noqdo meesha aniga aan ku dhashaan jeclaan lahaa in geed lay saaro. Anigu waxaan ku dhashay meel booq la yidhaahdo dhinaca etoobiya ah hooyo ku dhalatay aabahay buhoodu ku dhashay dhulkaas aan sheegaya dhul aad u kala fog ma aha dhul maxaa layidhaahday hawd aweeye geedo badan le roob baa ku da-a maalin kasta maasha allah waa cadar kulayl male dhulkaas geed halay saaro. Qofkii iga dambeeya ayaa arrintana qusaysaa aniga inlay xabaalo ma rabo ilaahay baan ka magangalay ajar iyo xasanaad ka heli maysid dadka xabaalo waxaan oran lahaa naxariistu ha idigu soo duxdo weligeya allah xitaa dhurwacyo yaro korkayga saaran xitaa gacanteeda uma quuro inaan ku dilo iska mida qof la xabaale wallaahi wixii dusheeda saaran cayaanta qof inaan dhaha maale inaa xitaa gacan ku taabta lagama yaabo naxariistu ha idigu soo degto dadkan yaa la xabaale xalkala hala keeno maxaan ku dhahay arrimaha diintii waxaayaan layla cararin yan markiiba layla boodin arrinteedu saas weeye way caddahay waxaan nebcaan ka hadlayaa waxaan rabin baan sheegayaa ajariya xasanaad ka heli maysaan qofkii maanta i duuga oo maxaa lahahda ila soo kala duujiciil iga shuba ilaahay baan ka magangala surkan ayaa mara la iga xiro waa necbahay ajarna ka heli maysid haddaan idin sheegaya maalintaa dhinto ajar iyo xasanaad toona ka heli maysaan aqraanada haystaa dadi aastaano qabrigaas dhulkaas ay gelinina geedkaas halay saaro dhulkaa geed halay iga samro xaafadahaas halay geeyo meesha aan ku dhashay iga jeceyn alazalimay carabta oran jirta xagga halay geeyo. Waad ka codsanayaa qof kasta oo iga nolol dambeeyaana arrintaas qusaysaa video wuxuu qusaya maanta halka la fadhiya qof kasta oo iga nolol dambeeya oo aniga videogaas daawado kaan daawan ma qusayso laakiin kii videogaas daawado oo aniga halkaas anoo soo fadhiya ee arko
maalintii aan dhinto waxa weeyaan asxaabtana waxaan leeyahay hadda bay wiilaadaa deeqa adduunka kaal ku soo wareega xaggan iyo xagga maalintaasna wareeg u baahnahay maalintaas diyaaradaa la saaro xilligii meeshaas geedhaa la saaro laga soo geedka korkiisa hale iyo firaashaa la ikee rakaha la sameeyo wax geedaa lagu sameeyo waa codsi ku socda qof kasta oo iga nolol dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qabriga waa necbaheeyaa la gelinay.